jaalal ku soo dhawaada youtube keenay tv show waxaan jeclaan lahaa like subscribe iyo share bana taraado saaxiibada la wadaag jaalal jaalal barnaamijkeena maanta waxaan ku eegayna farmaajo xisbiyada taageersan isbaysi iyo xisbiyada leeyahaydo ayaa taageersan doorasho qof iyo cod oo waliba waqtigeedii ku qabanay jaalal abdullah shaacsan baa u hadlaya halkan wareysinayna marka jaalal muxuu leeyahay ku saabsan yahay shirkaani aragtida isbaysi uu ka qabo doorashooyinka waayadan boqolba si u dhageysa isbaysiga xisbiyadu doorashada wuxuu ka qabyaa sida sharcigu qabo wuxuuna aaminsan yahay ama axsaabta loo dhiso marka hore horeba in la tartamo oo laga gudbo nidaamka qabiilka 4.5 ah amba qabiil wax ku qaybsiga horta marka horeas waxay soo jeedinayaan nidaamka qabiilka laga gudbo oo 4.5 hadda wax lagu qaybsao ogteen 4.5 marka wax laga gudbo ayay leeyihiin iyagu arrintaasi soo jeedinaya dabcan cid walba way jeceshaa 4.5 laga gudbo oo doorasho la qabto taas waa qof walba soomaalihi ma diidana oo in doorasho la qabtaa qof walba codkaada ku riido oo yaa dooranaysaa la yidhaahday arrin wanaagsan sideese ku suurtagali garaysaa mase laga gaara ilan baarlamaanka december waqtigiisu ilaanhayaa madaxweyne waqtigiisu ilaa february weeye ma laga gaaraa waqtigii ma la hayaa dowladda tan kama isa shaqantaa waa ka horeysaan kuraasta baarlamaanku ay ku timaado nidaamka axsaabta badan sida shacabka waddanku qabo sidaa darteed mabaadiida isbaysigu waxa waaye waa in doorashada waqtigeedina lagu qabto anna ay noqoto qof iyo cod taas waa taasaa ma qabno wax intaas ka yar inay ummadda soomaaliyeed cuntamaan wuxuu ku celcelinaya waqtigeeda lagu qabto oo ma garanaysaayey dadkuna ay xisbiyadii u dareeraan dabcan ujeedadan waa ogtehin marka ugu horeysa jaalayaal dowladda tani ayadaa guul daraysatay oo waqtigii laga rabay inay ku dhammaystiraan nidaamka doorashooyinka iyo waxa lama dhammaystirin dabcan arrimaha ammaankana ka hadla mayno laakiin shuruucdii xataa la dhammaystira isaguna waxa u leeyahay doorashooyinka ha loo dareero xisbiyana ha loo galo uli dabcan waa ogtihin waa siyaasadda farmaajo ay aaminsan yahan qolyahan xisbiyada qaaran cabdullahi shaacsan oo iminka u hadlaya isbaysiga xisbiyada jale usii hadlaya muxuu leeyay marka in awoodda shacabka lagu caliyo brisibale tasuurkaanu noo qabiyo annaguna dee waxa xisbiyada loo sameeyey waxay ahaday in siyaasada loo sameeyo sidaa darteed mowqifka isbaysiga xisbiyada waa kaas oo isagu korkorta kama gelayno waana ka codsanaynaa in la ilaaliyo sharciga qaybaha guud ahaan soomaalida siyaasadda ama heer dowlad goboleed ha noqoto amba heer federaal ha noqoto waddanku sharci buu leeyahay sharciga in lagu wada dhaqmo maqlaysan jaalayaal waddanku sharci uu leeyahay sharciga lagu dhaqmo ayuu leeyahay doorashadana waqtigeeda ku dhacaysaa magaranaysaa doorasho qof iyo codahana way dhacaysaa ayuu leeyahay dabcan ogtihiin mucaaradku waxay leeyihiin doorasho dadban ha la galo oo atii xilliga xasan sheekh la qabtay oo farmaajo lagu soo doortay farmaajona wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanahay waa xisbigan marka hadlaya iminka isbaysiga xisbiyada laleeyahay cabdullahi shaacsan ayaa magaranaysa hogaankii a joogo ujeedaan dadka kale cidna garanmayso waxaa ka mid ah saacad xali jeelle inta kale waa dad magaranaysa siyaasiyiin oo magaranaysa ku cusub siyaasadda ama qaarkood xataa magacoodaan la aqoonfi sidee hogaamiye xisbi ku noqon kara qofa xataa magaranaysa la garanayn bulshada ayaa xisbiyo marka waa dad shaqsiyaas iska sameeyey farmaajo marka sidaan u hadlayaa dabcan waad ogtahay mar walba wax soo saaraan beesha caalamka iyo waxaas dhamaa loo gudbinaya isbahaysiyada saasay qabaan isbahaysiyadu sidaanay qabaan farmaajo la aragtiyihiin ayaa leh waxaa xusid mudan jaalayaal oo cid walba ay ka dharagsan tahay farmaajo markii uu kursiga yimid waxa u bilaaba faan waad ogeedeen in baraha bulshada oo soomaalidu ay ku wada xiriirto in markaasi waxa lagu soo daayay dhallinyaro intaas madaxda soomaalida ee farmaajo ka siyaasada duwan la caynahayey isaguna uu magaranaysa la ammaanahayey wax uu qabto haba yaraatee lamaaq fiiri ammaanka wax ka muusa qaban waa ogtihintaa wuxuu ku mashquula marka nadaafad waxa la yidhaah jid la nadiifiyo derbi la dhiso magaranaysa fiiri derbigan wuxuu la dubay waxa ay ahayd siyaasadda keenta maxay ahayd siyaasad xumay ahayd dagaaladii ahayd rabshadihii ahayd tusaale haddii maanta meel la hagaajiyo haddaan ammaanka la sugan soo nimanka shalay wax qarxiyay argagixisadaha wahaabiyada intay baa soo jabimaya imsan dabcan way dhacaysaa waa in marka ugu horeysa ammaanka laga shaqeeya ammaanka lagama shaqeyn horta doorashooyinka markaanu ka hadlayno kow waxaa ka ah ammaanka farmaajo maanta uu yimid waddanku ammaan oo ah xamar hal waddo xiran lama arko waa la isku marahay dadka xamar jooga hadda maalin guda ma socon karaayaan waa gara kartaa jowhar oo doorashooyinka dhacayn iyo baydhabo oo doorashooyinka loo aaday xilliga xasan sheekh ee asaga farmaajo lagu soo dooran doono marka dambe waa ogeedeen jidadka dhan waa furnaa dowladda xasan sheekh ilaa baydhabaa la socday ilaa meel walbaa la soconahay iminka hadda tallaabo lama qaadi karaayo dhulka dhan waa kala xiran yahay meel walba shabaab iyo argagixisaa soo fariisatay taas waa ammaanka waa ka waraysaan ammaanku waa asaasi fiiri haddaan magaaladii la xasilin sidee doorasho looga qabanaa
بس إذا أفغانستان ركّل عفك دورشة كسر وغيب كان مركز ولا تصور كل اللي جرى حسوني إن تاكل مغناصة وحسوني إنه تسوى أمامك وامد وجوه رسا وقفة شلون تدور الدار وحاي كقبطي حاوي يرات إلا ما أكو أمامك وعرفت مال والبلق الحين هاي شل درات محاكم عي حرمت حسب جم قدشو محبستي أنا أقول لي أنت شبابك كل حرمة حرمت جذي أي يعني أنت هو بهري كنت أعلمي إمسا قدمت dowr iyo toban ku dhawaad 20 ayaa ku dhimaad dowgeedeen tan xabiis xabiis ku jiray ilaaliye marka waa garaa kartaa nimankan fashilka farmaajo dawladdiisu ay gaartay waa meeshii dawladda ugu liidatay inta Soomaali dawladda soo martay 1906 iyo burburka imniga aan joogna dawladda ugu liidatay ugu dayad ugu tayad xumeed ugu dadnimada xumeed ugu nidaamka xumeed ugu magaranaysa ay ugu musuqmaasuq qabnaa oo dhan walba ah ayuu farmaajo imku gaaminayaa waxa laga kari la yahay doorashada qof iyo codan ma qaban kartid doorashada dadban waxa laga shaqeeyo tiyoon hortaagay raisul wasaar qeyr sababta loo dhigay sidaa weey waana garata ninkan marka muxuu ugu dadaalayaa arinta doorasho qof iyo cod ay uga dhagtay fiiri shariif maxamuud soo qabtay doorashooyin oo Soomaali laga hirgelin ayuu ka hirgeliyay gudaha xasaasiyaha lagu doortay xasaasiyaha baarlamaanka federaalka uu dhisay oo maamul goboladii dhameystiray waad ogeedeen doorasho wanaagsan oo doorasho dadban oo konton lagu daray ayuu dalka ka qabtay farmaajahan ku soo baxay ogeedeen xasan sheekh iyo shariif waxba soo qabtay asaga mar wuxuu leeyahay wixii xasan sheekh uu qabtay kaliya joogtaa dabcan waxba ma uu soo qaban uu ka sii darmuugta farmaajo wuxuu sheegay markii doorasho qof iyo cod ayaa qabtay waana tiraa oo dalka wax uga tagtaa intaas ugu dhigantaa laakiin uu ka gaabiyay fiiri xilligii la rabay farmaajo inuu shaqeeyo oo wax qabto wuxuu ku bixiyay faan iyo ma garanaysaa wax xayeesiis intaas ayaa xayeesiinay hadda tusaale ahaan waxa arkay wasaaradda la booqanahay sawirka madaxweynaha ku dhagan waa xilliga gacanka siyaad barre ee sidii yeli jiray waxaas mamnuuc caalamka hadda laga gudbay waa in ma garanaysaa wax la qabtaa wax la sameeyaa wuxuu arursan dhalinyarada raisul wasaarihi xasan caayir la shaqeynayay in iska aamusan asaga ka dambeeya ayuu ahaa fiiri shaqo ma jirin haddii raisul wasaare iyo madaxweyne isla socda oo aan wax yar isku khilaafin haddaad aragtid shaqo ma socoto shaqo inay socoto waxay ka taa waxay dadka wax laga dhaadhiciyay baarlamaankii waa seesanaa raisul wasaare madaxweynaha waa socod dabcan raisul wasaare madaxweynaha inuu soo kalma tegin shaqadii la qabanahayay ayaa meesha ka baxday jaalle imise maalmood hadda raisul wasaare raadinaya inuu soo magacaabo waa kala kartaa marka waa qof la yaab leh dhibaatadan waxay ka imaanaysaa jaalliyaal qofka soomaaliyeed ee qurbaha iskaga maqan oo dibadda ku maqan oo dad iyo dunyo waxba ku ogeyn ee isagoo dhalin ah weliba soo tasoo dhalinyaraha qurbaha soo gala yaa maalin gudaha waddan ku laabanahay wasiiru noqonahay raisul wasaaru noqonahay madaxweynu noqonahay tale iyo tusaale midna ma hayo fiiri waddanka aad aragtay meesha laga keenay oo dagaalada sokeeyey la isbursaday wixii ka dhacday ogeedeen wax dowladda noo dhisan anaga waa magacuyaal fiiri amisoona waardiyeynaysa farmaajo iminka maxay ku wardiinahay ciidan soomaali ma wardiinahay ammaankiisa la ilaalinahay qofku usoo galahay waa laga baara waxa uu wato dharkiisa wax dhamaa kore hoos laga baara asaga mararka qaar hadda ammaankiisa la ilaaliya oo dib loo baara garansa ciidama yuwaan dhayska ahaa sida gaarka u wardiyey oo ka tirsan amison waa ogtiinta cidna ma diidana qof walba ka warqaba okay haddiiba ay sidaa tahay oo sida ammaankiisa loo soo waxayo waa garan kartaa fiiri waddanka meesha laga keen marka maxay taa asagu inuu qabtaa ammaankiinu wax ka qabto wuxuu qaban karaa inuu qabto ugu yaraan dowladda tan way dhisan tahay dastuurka iyo waxa dhisahaya iyo suugeenista iyo garaysan marxabeynta qabaa'ilka iyo raaligelinta iyo waxa la wada inuu sii wada yahay laakiin sida in dowlad xoog loo military wax walba uu gacanta ku hayo inta guduul inta yeel inta diid maamulka Jubbaland iyo maamulka Galbeed magaranaysa aan noqoteen saar diyaaradu ma tagaa karaan dhe hebel weerar wax isugu mashquulsan yahay garaadku yaraa ugu waxan dibcan waa garaa kale safiiri siyaasadda Soomaaliya hadda waxay noqotay qof walba siyaasiska ah marka farmaajo jaaliyaal uu hugul daraystay guud ahaan maamulidda siyaasadda Soomaaliya doorashooyin qof iyo cod ayuu magaranaysa madaxa ka galay oo ninka kana uu iminka la qafiif laakiin ma waxa soconaynin oo suurtagal ahayn marna mana dhici doonto waxay u eegtahay in rabshado ka yimaadaan haddii sida uu ugu adag yahay waqtiga uu ka ilaanahay magaranaysaayo December 2020 waxaa ku eg baarlamaanka waqtigiisa February asaa ku waqtiga ay laanahay hadii sidaas wax ku socdaan waxa dhacaysa dowlad la'aan iyo magaranaysa in li raasayna waxba noomid aanaga madaxweynu noomiyay barka dastuurka iyo sharciga wixii lagu doortay oo dhaw waqtigooda dhamaanahay asagoo wali wuu isagii jinahay magaranaysa kursi isku adkeynahay marka jaaliyaal arintan waxa weey xisb isbahaysiga kana adarkiisa isbahaysiga xisbiyada leeyahay Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo raggaas ay ku wada jiraan dabcan asagoo soo abaabulay asaa ka dambeeya cid walba isugu tahay marka
ومصيبه قيب كي ما داش حسبيه قرن اي بنغراس وديسانايو الشريف كي حسن شيقي وجيره وغور قبطه جلال برامج كان سكو بنغ هلدي فرماجو اي اسبايس حسبيه قرن اسو ومركاسي وحوي سمي غان كورمسكا ايا مجالي الاغالدي توي شو اي كلا سوتان انت اندو كون مدونو احمد توي وحنا لا سيده ان بتغليو.